شقين قطر دير كبعدي وحاكسوا بحي وآمضن هوسكو حسن لنبركو وحان عدينا إن آن آنان سنة وغنبض أهين سومالي لان وحشيس آن آنان كولدقرين كالقوينتا دالك الصوماليا لما لقانا دا إساسي خاتمو داد إيا دالبا وحي كمديهين الولاها جنوريو دا فدرالك الصوماليا وانا أستانو تاغن من نمضى إياه وذي تلك ومضى الصوماليا لنبر صدق شنوينها بلاها إساسي خاتمو وحو عدينا يا إن دقانا دا إساسي خاتمو lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lambar 4 tan iyo inta la dhameystirayo ayay ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka ku meel gaarka federaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dawladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka ku meel gaarka جمهوريه فدرالك الصومالية لنبر شان وحان عدينا إن إن آنان أهين أرقى جحسو دقان كا يغانا آني تشوغين أرقى جحسو بلسي آنو نهاي دادك دقان لها أو أي سومالي لان سكر دراء وغسو دوشي إسلام مركانا وحانو بلان قارينا سوغيدة دبت قريادة دقان كا يغا سيدوكالي وحانو إسكاشي بوحا أو أمني ليا لانينا ما مولاد إيا دقانا دا درسكا لنبر لح dadkii lagu laayay muddadii 15 sano ahayd ee maamulka Soomaaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan waxaana mas'uul ka ah maamulka Soomaaliland isla markaana waxaan cadeynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Soomaaliland baaq shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Soomaaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku salaysan nabadda iyo daris wanaagga ayna kala baxday ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah b waxaan ugu baaqaynaa isimada culimada cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Saxaad in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Soomaaliland deegaankayaga loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah si waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Soomaaliland ka geysatay 15 sanadood ee la soo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo b shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xiriiraan wixii quseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha maadaama ay haystaan ogolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo gunaaned shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood